maareeya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Soomaaliland ayaa eedeyn waxa uu u soo jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wariyeena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray. Mustafa Faarax Qalaba, maareeya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Soomaaliland, ayaa maanta waxa uu afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inuu khilaafay xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani. Waa uu sheegay in guddoomihiisu saxeexay heshiis ka dhigaya in doorashada baarlamaanka lagu galo xeerkii la soo saaray 2015, taasi oo ay cabasho ka muujiyeen bulshada gobolka Awdal. Maareeyaha ayaa dhanka kale waxa uu wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ka difaacay eedeymo uu soo jeediyey afhayeenka, wuxuuna sheegay in wasaaradda iyo hay-adda waddooyinku ay howlqabad la taaban karo ka hirgeliyeen guud ahaan Soomaaliland. Waa kan maareeyaha arrimahaasi ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayay doonaya inuu isku diro Cabdillaahi yar heer Awdal. Xisbigiisa ayuu khilaafay ninka la yidhaahdo Barkad. Waxa uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga uu saxeexay oo madaxweynaha qaranku saxeexay oo sadexda xisbi ay isla garteen in lagu galo doorashada soo socota, in lagu galo waxa la yidhaahdo tii lagu galay 2005, in iminkana lagu galo. Walaalow, dee ciraa ka mas-uul ahaa oo saxeexay, maxaad ciro reer Awdal, ciro iyo Muuse iyo Faysal Cala Waraabo way haystaane? Tii baan u taageeray Cabdillaahi. Maxaad adigu xisbigaaga aad u khilaaftay? Halkaan xisbigiisu wuu khilaafay. Wuxuuna sheegay siyaasad aan xisbigiisu aanu raalli ka ahayn ayuu shacabka reer Awdal ka dhaadhicinaya. Saas awgeed waxa wanaagsan in uu xilka iska casilo. Xukuumadda waan ka tirsanahay, waxaan ka tirsanahay garabka dhalinyarada xisbiga heer qaran, waxaan ahay guddoomiyaha gobollada iyo xilka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan u sheegaya walaalkay Barkad, waxaanu dhisnay 110 kilomitir baa wadada Ceergaabo oo qura Cabdillaahi intuu wasiirka ahaa laga dhisa. Bal Barkad, oo si aad u fahamtid af Soomaaliga, sanaagna dhowr jeer baad martay, waxaa quluubta iyo shacabka hadalkaaga beeninaya. Marka laga soo bilaabo magaalada la yidhaahdo Kalsheekh, reer Kalsheekh marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa Ceelefeyn, Ceelefeyn marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa meesha la yidhaahdo Ceelimcoon, Ceelimcoon marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa Fadhigaab, Fadhigaab marka laga soo dhimaado waxaa la imanayaa Garadag. Intaa cidda joogta ee martaaba waxay ku leedahay warkaagaas waa been. Waxaa kaloo Barkad beeninaya oo iyadana warkiisaasi aanu waxba ka jiri sheegaya. Wadada u dhaxaysa waxa weeyaan oo uu sameeyey waqtiga Cabdillaahi wasiirka ahaa, wadada u dhaxaysa waxa weeyaan kontroolka Hargeysa ilaa iyo waxa weeyaan kala Bayd oo ah 10 kilomitir oo ah wada casriya oo maanta ay ii markhaati furayaan dadka Caabidla jooga, dadka jooga Gabiilay, dadka jooga waxa weeye Arabsiyo, dadka jooga ee Abaarso. Waxaan u sheegayna leedaha Awdal inaan jecelahay, inay qaar xisbiyahani ku jiraan, inaan reer Awdal isla waafaqsaneen warka uu sheegay qaar fara badan oo kamid odayaashoodii hadlayna madaxweynaha Shiin. Saas awgeed marka aanu hadalka Barkad ka jawaabo, Barkad qaranka been buu sheegay. Waxaan u soo jeedin lahaa anigu, maadaama arrintaaya fadeexaddaasi ay u galay ninka leada Barkad, afiyeenkii xisbiga uu yahay, ka daba hadlay wixii xisbigiisu uu saxeexay, isku diray bulshadii oo uu ka daba tegey, waxaan aaminsanahay in xilka laga qaado oo talaabo ka qaado guddoomiyaha xisbiga Wadani. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.